waxaynu ku dadaalayna oo maalmahan aynu uga faa'iidaysanayna soomkii sunnaha ahaa iyada maalinta sagaalaad si gaara u cayiman tahay waa yowmu carafa waa maalinta sagaalaad waa maalinta nebigu uhi alxaju carafa ilayn arkaanta xajkay ka mid tahay carafo la istaaga xajku waa carafo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam waa maalin fadligeedu badan yahay soomkeeda si gaaru u tilmaamay xadiidka muslim saxiixiisa ku jira min xadiid waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam siyaamu yowmu carafa axtasibu cala allah an yukafira sanata alatii qablah walatii bacdah soomka la soomo maalinta carafa waa maalinta sagaalaad jimcahanay ku beegan tahay bishu khamiis bay ka ahayd khamiis khamiis ku sideed jimcaha sagaala hoosta ka xariiq waynu ku diyaargaroobaynaa maalintaa maalmahan ka soo horreeyana qofkii kara waa ku darsanayaa maxaa yeele camal wal oo lala yimaadaa fadligiisu waa badan yahay soomka maalinta carafo la soomo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam waxaan kaga ajri dalbayaa rabbi subxaana watacaala oo ajri aan ilaahay kaga ixtisaabayaa oon kaga ajri doonayaan kaga ajri dalbayaa in ilaahay ku dhaafo laba sano mid tegaya mid soo socda yowmu carafa waa maalin qaaliya maalin la ducaysto maalinta ugu qiimo badan weeye duca la ducaystana ducaa yowmu carafa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamdu wa calaa kulli shayin qadiir jimcay ku beegantay sanadka jimcay ku beegan tahay insha allahu tacaala maalin addoommaha ilaahay naarta ka xoreeyo maalintay u badan yihiin weeye xadiidka muslim saxiixiisa ku jira maa min ayaam akhar min an yuctiqa allahu cabdan min anaar min yowmi carafa maalin addoommaha ilaahay uu naar ka xoreeyo maalintay ugu fara badan yihiin waxa weeyaan waa maalinta carafa allahuma actiq riqaabana min annaar ilaahu naarta naga xore wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka anas ibnu maalik uu ka warinayo anas ibnu maalik wuxuu leeyahay waqafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bicarafa xataa kaadat ishamsu an ta'uub carafuu istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa ay cadceeddu ku dhowaatay inay godka gasho oo cadceeddu godkay ku laalaatantay markay godka ku laalaatantay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bilaal u yeedhay yaa bilaal ansit liyannaas bilaalow dadka ii aamusiiba ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa saxaabigii mu'adinka ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee rasuulka markaa mu'adinka u ahaa ee codka dheeraa bilaal wuu dhawaaqay markaa boqol kun oo saxaabi in ka badan boqol iyo siyaado saxaabi boqol kun iyo in ka badan oo saxaaba ayaa la socdo rag iyo dumarba leh ayuha annaas ansituu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam war dadow aamusoo rasuulka dhegaysta markaasaa la wada aamusay shanqadhaa joogsatay balse ay ugu hogaansan yihiin u fiirsa rasuulka fariimihiisa calayhi salaatu wasalaam ayuha annaas ataani jibriil faaqaranii salaamu min rabbi wa akhbaranii ana allaha tabaaraka wa tacaala gafara liahli carafaat wa damina canhum tabicaat nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam malaku jibriil baa mar dhow idii yimid rabbigay buuna salaan iga keenay waxaan u sheegay ahlu carafa dadka carafo jooga dhammaantood in rabbi subxaanahu watacaala u wada dembi dhaafay wixii loo soo raaci lahaana uu damaanad qaaday cumar bnu khadaab baa farxay baa leeli oo markaasuu kacay markaasa wuhi yaa rasuul allah rasuulkii ilaahayow ahaada lanaa khaasa oo tani ma annaga gaar noo tahay markaa wuxuu nebigu uhi calayhi isa ah haadihi lakum waliman ataa min bacdikum ilaa yowmi alqiyaama idinka iyo ilaa qiyaamu saaca cidda imanaysa ayay arrintani ka dhaxaysaa waa maalinta caynkaas yowmu carafa waa maalinta sagaalaad soonkeedu fadligaasuu leeyahay maalmaha kalena waa ku darina soonkuna sidiisaba wuxuu ka mid yahay cibaadaadka qiimaha badan xadiidka xadiid alqudsiga saxaaxaynka ku jira rasuulkeenu rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka warinayo rabbi weynaayo wanaagsanaayo wuxuu uhi kullu camali ibni aadam lah ila soom fainahu lii wa ana ajzi bih camal walow addoommuu sameeyaan iyagaa leh soomka mooyaane anigaa soom kale baa rabbi ihi tabaaraka wa tacaala anaana ka abaalmarinaya ilaahay weynaa tabaaraka wa tacaala baa ballan qaaday abaalmarinta laba garanayo ilaahay unbaa ogsoon ilaahay weynaa ee cadiimka ahaa ciziga iyo sharafka lahaa ayaa abaalmarinta ballan qaaday anaa ka abaalmarinaya abi umaama ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam
رسولك إلهي عمل بنك وكور كور سنة يا بوري عمل يشجع كل عبادستو عليك بالصوم عليك بالصوم فإنه لا مثل له صومك كود ذا الوحدك ما متشراني وحدك ما لمدي متشرا صومك كود ذا حديثك البخاري كتشر من حديث أبي سعيد والنبي يقول عليه الصلاة والسلام ما من عبد يصوم يوم في سبيل الله بعد الله بذلك اليوم وجهه على النار 70 خريفا هل ما لنا أدون كل هاي درتي وصومه أدون مركل لي هاي دقبرنا والامد مالين إلهي درتي قفك أصومه مالين تأصومه سبب تيده تضبات طيروت مسافة الله سعده بمعنى تضبات سنو مسافة الله سعده أيا أدوك وجهك سنار تلقى فوقيها ومالين أصومه يا سبحان الله خير كهريريه نساوت ويا ليالا هل ربين تنبوه باهن يهي إلهي فضلك سيقى الذي سوى بديه أدومه سربي واؤن حريس بديه إنه أن حارس تابو دونية طريقه وقلنا حارس الله هاي وقلنا حارس الله هاي إني لي ما دام رب سبحانه وتعالى دونية والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط المستقيم دار تبد بهذا إلى حي أدومه سلا دونية والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه دار تبد بهذا شنة إلى حي أدومه وقباقه وارشنة وحنا لقوق ليها وحي جنة لقوا أين والين وقدق إياها ربي الرسول بوين وقدق وحى الله وحين جنكم وذل الله هين سابق نقول نقول لها قولي فعلي اعتقاد انتبه ليلة ونهارا دي وحى ويا السنة دي قرآن كو حرنيها عمل هدو قفك كو أتكاده متك لا أفضد باتشرا صوم كو هدو كو أتكاده صدقة دي با أفضد وقرآن كونون أخريا با أفضد ودد كينو وناقفرا با أفضد أمركم تكون فضادك كلا أفضل